kure perigi ino yimi magaranaysa ukku ha ha magaranaysa ha ninki baan u tagaya haye adigu waxaan isleey dahaydi soo ma bixiyo in san korayo de in shaahayo de wuxu ogay haydi soo dhigo haye de ninki baan qabanaya saakan ba baxbaanay ayahe ha san korna waa taala shaahna waa lagu karmaya maxaa magaalada ninku ku sii dhiyocay ee magaalada si socota haddii magaalada adigu inaad qabato ma yaan goligay maan qaban haye anigu ma tagindi oo magaalada maxay yeelan la magaalada ninki cukur baan u tagaya inta suba gaabaan u geeynaa waan gartay in ha ku soo ma bixiyaan isla in sonkor iyo shaahay in adigu de bari siya sonkor ay idin keenay ya sonkor tii waa taalay haye heede anigu garan maayo waxa magaalada iska si haye yarow inanta maxaa dab ku dhigay la warado ma qashay tii oo salaam aleekum beerka aleekum assalaam wariya wariya tirik ewer wal haye soo iska maana ktar wal ma sha Allah wallahi خير كده سول اسكو فيعنا والله اسكبر واق صورنا يا ما قشنا لا سوري وريا اه يورن ورنا ما دمحك شيء خير لا ورابي يا بيت ونس خيركي يا بابا لا دل قبل دم حيلي ما قشنا لا ورابي يا بيت ونس لا وي عكنت وكالي لا وكالي انا سناني لو تغيناي انا نغا امسو نغا امسو يا يا تي هاي نادر وقت تغي يوت ساكا ام بحبان واي وقت تغي هاي نكي عكر بان قبنيا هاي هدي بحكم يدك صوب حيوان سلي haye koobi haye deewa kareerkii laadiguna wuu iska ekay arigu ekay ee arigu dhaxta maqashii warabtaa sawraabiye eh markaas iday noqon na maqashna maqash maxay qadii taawl timsa wariya wariya tay ha haga qaban lahayd daliga ahow haga qaban sa war boor war gaire wariya ayaan tayaro dir maqashii maqashii aan tayaro dir dabkan ka durti iyo dabun bay shilay sama ora gina tama qashaw dir wariya wariya arma waatay waraay yeeyin haji yar is waraystane waraay de eh yara sadcaal baan isla magaalada qabo ay yee weynu is waraystaynaa ha en waxay magaalada waligaa maaray ay waxay nabal karta awda noodi ka taa ar is waraysana doodayge nabal ka tan ogey naxd la meel warka ay waligaa awdi isbe na maqashii ora qabam ayaa akhir ma bidda gaadag ba waa mid degaada go'no asay lugu saadeere hada meeshu bergiyan nila daawo miidan bay iyo jiifa arbaal miidan buu hada bergiyan niyo kal hore markii aan nila meesha baal miidan bay ida tayar wax tilada ka gaad xaqiiqadii daadan ilaahay ka kaxay ah hooyo arar ya arar oo gaad ah aabo Yeah.
بغل ليد باكو حيدان بقوع إن بقوع إن بقوع شو هتقرن ميس هاي ثاني واسط أرجلها نتر أندرا أريان هي يا موسى أرشا ما شاء الله تبارك هدي تلقو واري لها وأنا بدي ليسك قطشين وهرشا أنا ليسك قطشين عداد عركتو وربيش كبس وبيح ميس واريا غير كاغر ليسك ضيعني هاد سكتشو هاي هكا مرادونك سلي هاي دي هدي ألوكا دقيت هادو أبو بحر هادو كعامو كيف يسرق لما باتشيو أيه السلام عليكم عليكم السلام